kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC warku xudeen kamera iyo xafiiska telefishinka kulli ee magaalada Hargeysa waxaan idin la socodsiinayaa anigoo ah warsamo la dheere qodobadan idin ku hayo xaqiiqda Ra'iisul Wasaaraha Hukuumadda Federaaliga Soomaaliya oo ku dhawaaqay inay xushiidda Soomaaliyeed u baajiyeen lacag ka badan 8 milyan oo dollar madaxweynaha Soomaaliland oo dawladda UK u sheegay in maamul goboleedka Soomaaliyeed oo Puntland lagu amro inay ciidamadooda kala baxaan gobolka Sool munaasabad lagu weynaynayo maalinta saxaafadda adduunka lagu qabtay magaalada Kismaayo iyo urur siyaasadeedka midayo oo xafiisyo cusub ka furtay degmada Qandalay ee deegaanka Buru qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ku soo dhawaada balse waxa ka soo horreeya qadar yar oo adeega bulshada imika iyo haatana daawadayaal ku soo dhawaada warkii caalamka oo faahfaahsan Ra'iisul Wasaaraha Hukuumadda Federaaliga Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay in xujeedada Soomaaliyeed loo baajiyay lacag ka badan 8 milyan oo dollar Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin amurtaas ku saabsan Muqdisho nooga soo diray Ra'iisul Wasaaraha Hukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigay shirkadaha ku guuleystay sanadkan adeega xujeedada Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in dawladda Soomaaliya ay ka go'an tahay inay xaliso dhammaan caqabadaha la soo gudboonaan jiray muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u safraya gudashada camaasha xajka Ra'iisul Wasaaraha Dawladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in xujeedada Soomaaliyeed loo baajiyay sanadkan lacag ka badan 8 milyan oo dollar isagoona sheegay in meesha laga saaray musuqmaasuqi ka jiri jiray adeega xajka hoosna loo dhigay qiimaha waxaa runtii guul ah oo rabaa halkan inaan dadka Soomaaliyeed uga sheego inay sanadkii hadda ugu dambeeyay sanadkan ka horeeyay costiga ama takaaliifta xajka marka la isku dardaro in ay ahayd 2,300 dollar inay ahayd inta caday la yaqaanay qoran intaas ay ahayd 2,300 dollar ayay ahayd maantana marka la isku soo dardaray waa 4,484 dollar way marka waxaa u soo haray oo loo badbaadiyay qof kasta oo xaaji ah oo Soomaaliyeed waxaa u badbaaday 745 iyo sintiyo ayaa u badbaaday marka la isku soo daro dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaa inoo badbaaday oo aan ku guuleysanay inaan badbaadino ama aan u reebno dadka Soomaaliyeed jiibtooda aan dib ugu celino aan u hambayno lacag gaaraysa 8,572 dollar iyo sintiyo marka waa guul weyn oo la gaaray iyo meel fog oo laga keenay waxayna ku timid in musuqi laga saaray meesha iyo in laysu taalacnaa la zeliyey isaga oo isha lagu hayo qofka muwaadinka ee xaajiga markan isagaa wuxuu ahaa priority isagu ahaa qofka laga dadaalay marka guul aad u weyn runtii oo aad iyo aad u qiimo badan ayay noqotay hanti badan ayaa dadka Soomaaliyeed u baaqatay waxaanan Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uga baryaynaa intii ka shaqeysay oo dhan in Ilaahay ka abaalmariyo dhinaca kale waxaan xoog saarnay ayadana in la fudaydiyo qofka xaajiga in loo fureeyo services ama adeeg wanaagsan la sameeyo midka ugu muhiimsan waxa weeye oo laga bilaabayo waa duulistii ama qaadistii halkan laga qaaday iyo soo celintii waxaan filayaa in shuruudo adag la soo dejiyo oo qofkii deposit adag kambanigii laga qaaday oo hayso lacag meel dhigatay oo deedna haddii adeeggeeda wax ka xumaado lacagtaas laga isticmaalayo oo loo hayay dadkii Soomaaliyeed ee xujeedaha waxaa laga fiiriyey sida la sheegay dhinaca capacity-ga ayaa dadka qaadi kara waxaa laga fiiriyey yaan transit gelinaynin dadka Soomaaliyeed qof waayeel ah dad Soomaaliyeed ma ogolin waana diidnay in transit la geliyo oo deedna ay saacado badan meeshii uu ku qaadan lahaa saacado yar ina waqtiga looga qaado
وحان ديدني إن سعر سيلا رب الله سمايو لكن أي نقطو إن أي نقطو إسوتو إتوسو إتابسي إن الأقارة حتى كم بني ومحوكا فايد أدو محاد كفايد إسا كدبنا واح لغو قنعو والله أقلان كاراقوفكي سيو أشاقيستو إن لو أقلا هذا إنو كفايد لكن إنو سفايد إسا نقنين واح لسكسي دايو وماشو ماشو ربا وكدكتو marka laga reebo shuruudaha kale ee guud shuruudaha ugu badan ee la fiiriyay kuwaas ay ahaayeen qofku ma geyn karaa seeyahay soo celin kara toos ma u geyn kara asaga oo aan transit marin iyo sicirkiisa ka ugu jaban marka waxay noqonaysaa macnuhu tan hore u sheegnay maalintii hore khidmada ugu fiican ma adeega ugu fiican iyo sicirka ugu yar ee suurtagal ah in la sameeyo waxaan u maleynayaa wax la reebtay male marka taasna waxaan ugu hambalyeynayaa shirkadda ay gudigu noo soo saareen ee ku guuleysatay ee Dallo Airlines oo hambalyeynayna ayagan ayadoo ku guuleysatay inay noqoto shirkadda capacity-gaas leh sicirka ugu yarna leh transit-na aan ahayn toos ah waan ku amaanaynaa waan ugu hambalyeynaynaa waan ku bogaadinaynaa waxaana rajaynaynaa sidaas ay u ballan qaadeen iyo saas ugu guulisteen inay wax ku fuliyaan inta waxa dheer wasaaradda waxaan farayna in meeshan waxa ku qoran shilling kasta meeshu yahay sidaas oo transparentiga in page loo dhigo oo dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan ay akhriyaan shilling kasta uu bixinayo wuxuu yahay waa inuu ogaado imisa tigida imisa cunta ah imisa dawo ah imisa bas iyo transport xagga marka la taga ah imisa qofku waa inuu ogyahay lacagta shilinku bixiyo wuxuu yahay waa inuu garanaa waa inuu fahamsan yahay qofka lacag intaasaan bixiyey oo intii aan bixiyey iyo lacagta aniga aan bixiyey 4,000 iyo maxaan ku dhahaa iyo 4,000 iyo waxa weeye waxay noqotay intaas iga baxday waa inuu akhristaa qofka waxaa kale oo aan u baahanahay dadka Soomaaliyeed in loo furo link oo ay complain ay ku sameeyaan ama ay ku soo ashtakoodaan hadduu qofka ay dadku wax ku xumaadaan waa inuu jiro cid ay la xiriiraan meel ay la xiriiraan cid ay wax u sheegaan waa inay jirtaa saaltaadka SBC Muqdisho madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixa Cabdi ayaa dowladda UK u sheegay in maamul goboleedka Puntland ay ku amraan in ciidamadeeda ay kala baxaan magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa habka maqalka iyo muuqaalka ee afka qaraad loo yaqaan video conference kulan kula yeeshay wasiirro dowlaha horumarinta iyo arrimaha Afrika ee dowladda UK Andrew Mitchell waxaana kulankaasi laga wada hadlay xaaladda magaalada Lascaanood iyo arrimaha doorashooyinka Soomaaliland ugu horeenba madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu wasiirka uga xogwaramay arrimaha xaaladda Lascaanood iyo halka ay xukuumaddu ka taagan tahay iyo sidii xal nabadeed oo waara loogu gaari lahaa xukuumaddiisana ay mar walba diyaar u tahay xabbatoojin bila shuruuda siday mar hore ku dhawaajisay dadka reer Soomaaliland ee Lascaanoodna ku heshiin doonaan mar walba wixii dhacay balse waxaa muhiim ah oo ay tahay in beesha caalamku maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ku amraan in ay ciidamadeeda kala baxdo gudaha magaalada Lascaanood iyo gudaha xuduudaha Soomaaliland taas oo madaxweynuhu u cadeeyay in wasiirka ay caqabad iyo fidna ku tahay dadaalada nabadeed ee xal u raadinta dagaalka magaalada Lascaanood sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ku wargeliyay wasiirro dowlaha in ciidamada maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed ee Lascaanood soo xudhaafiyeen ay ujeedadoodu tahay inay jeexaan xuduud qabyaaladeed taasoo u saameyn doonta wadamo kale oo ka mid ah Afrika wuxuuna intaas ku daray in ay qaranka Soomaaliland ka go'an tahay inuu difaaco dalkiisa iyo xuduudihiisa sida wadamada kale ee adduunka ay waajib ugu tahay inay difaacaan xuduudahooda dhanka kale madaxweynuhu wuxuu uga warbixiyay wasiirro dowlaha awlaha doorashooyinka isagoo sheegay in ay xukuumad diyaarisay wixii kharashaad ah ee kaga aadanaa doorashooyinka isla markaana ay hadda diyaarisay kharashkii lagu qaybin lahaa kaararka codbixiyayaasha oo sida la filayo bisha Juun ee sanadkan horaanteeda ay qiimeyn doomaan Komishanka Doorashooyinka Qaranka isla markaana ay xukuumadu ay diyaar u tahay doorkeeda kaga aadan doorashooyinka gaar ahaan doorashooyinka loogu tartamayo xisbiyada qaran ee 10 sano ee soo socda jiri doona iyo doorashada madaxtooyada sidoo kale wasiirro dowlaha horumarinta caalamka iyo Afrika ee dowladda UK Mr Andrew Mitchell wuxuu xusay inay dowladda Ingiriiska diyaar u tahay inay Soomaaliland kala shaqeyso doorashooyinka iyo xal helida arrimaha Lascaanood ugu dambeyntii kulan
كلان كاسي وحالاقة وده هلي إسكاش شقدين عمالك شقي سومال لان إيه دولة إنجليز كا يصير اللقى وده شقين لها كلان كان مدحوينها وحكوين ليه وسير كأرميها دبده إسكاش شق عالمي كسومال لان دكتور عيسى كيد محمود ورسم سعيد علي ورارك وربهين تي إس بي سي مقالة ده هرجيزة مناسبة لجو وينين يحس كمان أنت صحافة دادونك يا لجو قبتي مقالة ده كسمايو وربهين أمور تاسكو سابسون وحك اسمايو لقى صوت دري محمد إبراهيم قيل مناسبة لغو إنين يا مال أنت صحفيين تأدون كمان تلقو قبت مجال ذاك اسمه يا حارون تقبل كجبده هوسة كلن كمناسبة ضايكة سوق قبلان حلبانا يورد بلشاد ريت كي وزير كوزارة دور فافين تي هنون أنت تدوينها يوري أشك هول قل مجال ذاك اسمه يا أو إسكو جرك وك هول قل ورباهين ذا محل جاي كوا الدولة دا أيها الكلية السنة كني وح وها ليست حقت الدولة دا يحرية القول كصحفيين تا فاضم علي آدم أو كسعت يورد بلشاد ريت كي الدولة قولات كجبلان أو مدا شك هذا شيء يا شكتين maalintan ay saxafiyinta Soomaaliyeed ay u tahay maalin weyn waxaan leeyahay hambal aan leeyahay maalinta saxafiyinta adduunka gaar ahaan Soomaaliya aan hambalyeenaya gaar ahaan saxafiyinta Jubaland ku nool aniga hadalkay waan iska soo koobaya saxaafada horta waxaan leeyahay wariyasha laftirkooda iyagana xaq ay leeyeen ayagana xuquuq ugu leeyahay marka in waxaan dhilaa iyadana la fiiriyo toddoba dhinac oo muhiim ka ah saxaafada in laga eego in cadaaladii iyo sugnaanti warkaaga aad soo suugtiin in qofka uu yeesho maskax degan iyo waayo aragnimo dheerad ah ama aqoon تجود جغرافي كالأهان إنه قف كي قانو أدونك أما وبرتو صحفي جاء ورر كل شيء جاء إنه هذا عن قوة أنشح أهان إلى السنة وأنشح سها عفده كوسجن لما أنت صحفيين تقول لما ت أنت السعودين أو شق هذا عدك وجرن برشيد هذا الله أن حرسته أنت نكلنا وحاله هول عدك أيادي هول تعلو هول علوسنا وادي سين وبرشيد أياد لفلبر أتيهن همبلي همبلي عادن قدومي هور كصحفيين تجيب اللان عبد القادر إيمان دقنا أكلن ككه الله يا كشي كي مهمة دايما لين تنو قفر ديزو صحفيين inta ayna tahay in lagu garab istaago wariyasha helista xogta dawladda ay ku beegan tahay maanta taariikhda 3 May 2023 waana maalin dunida loo asteeyay maalinta saxaafada adduunka waxaana markii hore u hambalyeynaya dhamaan saxafiyinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan maanta waa maalin ku weyn guud ahaan wariyasha waana maalin loo dabaal degayo xuquuqda wariyasha oo ka soo wareegtay muddo 30 sano ah guulo waaweyn ayay gaareen wariyasha Soomaaliyeed waxaana mar walba ay ka qayb qaataan tabinta horumarada kala duwan ee ka jira dalkooda ururka saxafiyinta Jubaland ee JAD wuxuu sanad walba u sameeyaa isku soo baxyo iyo dabaaldegyo si loo weyneeyo maalinta 3 May oo ah maalin ku weyn guud ahaan wariyasha dunida waxana mar walba laga maarmaan ah in wariyashu ay u madax banaanaan tabinta warbixinada iyadoo caqabad walba ay jirtana ay iska dhamaan doonto maalin maadaama wariyashu ay yihiin kuwa u hadla kuwa aan hadli karin wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha dowlad goboleedka Jubaland mudane Saleeban Maxamed Maxamuud oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradda ay u taagan tahay garab istaaga saxafiyinta ina ka shaqeynayaan horumarinta aqoonta saxafiyinta waxaan isugu nimid xaflad ku asteysan maalinta saxafiyinta adduunka 3 May ay ka soo wareegtay 30 sano maalintaasu waxay ku asteysan tahay maalinta saxafiyinta adduunka waxana lagu asteeyay in la aqoonsado la ogaado waxtarka iyo shaqada ay qabteen saxafiyintu sidaas la aaligeed waxaan u hambalyeynayaa saxafiyinta adduunka saxafiyinta Soomaaliya Maxamed Ibrahim Geele warbaahinta SBC magaalada Kismaayo bulshada ku dhaqan magaalada Berbere xarunta gobolka Saaxil ee Soomaaliland ayaa cabasho ka muujiyay sara kac ku yimi qiimaha korontada waxaan ku leeyahay grubaan shidan inay sagaalka
قار كمي ده هوين كا كل دقن مقالة ذا بربرة حرام تقبل كساحل أي عبشة بلارن كموجي سر وكحكو يني قيمة هالير كا هوين ترب بدن ويسوق صوب هاي أفاف كهرة ورشة دلير كمقالة ذا بربرة أي دل بضاي إن هاسلا إيجا قيمة هالير كا إسلام مركان لقش تبيو وحنا حكومة السومال لان مسؤولين تهر دقم يهر قبل أي قبل كساحل وقب باقين إن عبشة دودن هاسلا إيجا حل لقشرو اختيادي كلايل كا قار كمي ده هوين كان وربهن تلا هالي أي يري سيدتان intaasi kadib waxa goobihii ay dumar kan ku mudaharaadeen soo gaaray qaar kamida booliska magaalada berbera iyagoona haweenkii halkaas ku kala dareeriyay wararka naga soo gaaraya magaalada berbera ayaa sheegaya in xabsiga loo taxabay warfidiyeenkii mudaharaadkan haweenka duubay isku soo wada duuba muddooyin ku dambeeyay waxa soo yeeray cabasho ka soo yeeray bulshada magaalada berbera ay kaga cabanayaan qiimaha leerka oo sara kac balaanan ku yimi warsame Saciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa urur siyaasadeed kamideeya ee Puntland ayaa xafiisiga sub ka furtay degmada Qandala iyo deegaanka Buruc Ahmed Maxamuud Ahmed ayaa warbixin amurtaas ku saabsan noo soo diray wafdi hoggaaminayay gudoomiyaha ururka mideeyay ee gobolka Bare ayaa gaaray degmada Qandala iyo deegaanka hoostaga waxaana degmada Qandala ku soo dhaweeyay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan waxayna soo dhaweeyntay soo dhaweeynayeen gudoomiyaha ururka mideeyay ee gobolka Bare ee sheegay inay taageersiin ururka isla markaasna ay diyaar u yihiin codkooda siiyaan gacmo furan ku soo dhaweynaya dalku maanta waa wada mideysan yahay shacabku iyo quluubtoodu waa kulli mideeyaa wada deeqa waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada anagu waxaan nahay mushriixiinta u taagneyd ururka mideeyaa tartanka xildhibaanada golaha deegaanka baan nahay waxaan leenahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu dooranay inaanu mideeyo dooranno baanu go'aansanay waxa sharaf weyn u ah ilaa maanta halkan la joogno waxaan horta mar labaad idinka mahadcelinayaa sidaa noo soo dhaweeyeen oo gabdhaha iyo dhalinyarada iyo Brownburgka iyo aad noo muujiseen sidaad la socotaan anagu wax caata idinma keenin waxaan idin keenay xisbi ama urur hadda uu socdo xisbi inuu noqdo maxaan idinku keenay marka inaan weydiisaa maalmaha marka hore waxaan idinku keenay beenti baa badatay waad ogtahay dadka Yuusuf Cali ka sheekeynayay waxaan rabaa wax rubad run ah anoo hadda si dheemeyno khasbadaanu aan soo raacsiinayna oo beenba sheegayna tubooyinka aan laga cabaaya laakiin waxaanu dareemayna dadka baahidooda dadkan hadda wax u maasoo baahayeen wax u baahayeen waxa weeye waa hadda dariiq oo kale hadda anagu talarkeen wax ugu baahida u weyn waxa weeye boosaas magaalada waxay soo jiraan 70 km ah 70 km bay soo jiraan 70 km waxa loo mar leeyahay waa dariiq laanta ugu daran xisbigan mideeya ma aha saad ogtahay xisbiga dadku urur qof iskale yahay maaha waa urur bulshada ay wada leedahay intaas kadib gudoomiyaha ururka mideeyay ee gobolka Bari bilo qowsada ayaa waxa uu xariir ka jiray xafiiska ururka mideeyay ee degmada Qandala waxa maanta daah fureynaa oo halkaan ka fureynaa labadii bisha shanaad 2023ka xafiiska urur siyaasadeed ka mideeyay ee degmada Qandala waxa ujeedkeenu yahay in aad deegaanada badda cas ilaa badda Indian Ocean oo xafuun ilaa Qandala aad ogtiin in xafiiska ka soo wada furnay inta u dhaxeysa taa waxay tusaysaa in aan soo gaarsiino deegaanada oo dhan degmada kasta aan geyno ururka mideeyay ilaa Garacad ilaa Guldugub badda cas iyo badda Indian Ocean ka dhamaantood waa marnay waxan ka soo furnay xafiisyo sharaf ay noo tahay inaan maanta Qandalan imaano nagu soo dhaweeyaan xafiiskeeda ka furno waxaan rajaynayaa in ururka mideeyay gacan siisan oo dooratan oo soo saartan mar walbana waxaan rajaynaynaa in aan saas
هدان دولت دكو جلسنا أنا أباهيها أساسي وحكا قبنا دولت نمادي أن دكان هذا ففوق نسوق قرسين سيدا حفيزة دي دكو كان سيدو كلا وفتكان وهو قامين أي قدومي أوركم مدي قبل كبار أي الوسود وي دكان كبروع يدنو برشاد دكان كاسي سيد ديران وشاقين إن مروا البي قرب تاقين أوركم مدي سلامر كاسين عد كود يكو تاقير دونان سلامهم ما تواحن وي أوركم مدي ونصوب بقضي وبرن لوجي ما كان جورنا وبر مركا ودي وحي يعني صورنا يعني وحي يعني سبيه لحين يو وحي ولا لا يوقف بنات مش نسقوني مو فدينا يقولوا ما تقولوا كم مسيين وأنا كم هاد قلنا هلا كان وادي كان كبر ما أنت وحى نصوب بقضي حسب كم مدي وحنا نجوج أنا كلي يكلي وحسب كم نقص هري إنا نعود كسيلنا، بارو أنت إذا تنديارنا وشو صباحنا، إن شاء الله هو حنا رجعين إن حسب يجي النجاح وكوكو ليسته، أن نجنا وحقبض موضع نوقفته إن شاء الله. سوكله قدوميها أورك مدي قبل كبر بلقوس أي حرق كجري حفيز كأورك مدي ديجان كبروع إدق مذا غندلا. بعشرف وين نوع إنا المانتي كده فرنو أو مقالة بروع. aan ka furno xafiiska rasaasadeedka ee mideeye 2 bisha shanaad 2023 waxa kala oo mahadcelineyna madaxda iyo howlwadeenada xafiiska magaalada Buruuc waxaana soo dhaweeyneyna howlwadeenada xafiiska waxa rajaynayna waxaan ugu soo aadan xilligi doorashada oo muddo yar ay ka harsan tahay dadka reer Buruuc waxaan rajaynaynaa inay urur siyaasadeedka mideeya ay soo saaraan oo xul dhibaanadii wakiilada u noqon lahaa urur siyaasadeedka mideeya ay doortaan Ahmed Maxamed Ahmed warbaahinta SBC Boosaaso gudoomiyaha ururka saxafiyinta Soomaaliland ee Solta ayaa saxafiyinta Soomaaliland ugu hambalyeeyay xuska maalinta saxafada adduunka ee 3 May isagoona ka hadlay xariga loo geystay saxafiyinka howlgala deegaanada Soomaaliland gudoomiyaha ururka saxafiyinta Soomaaliland ee Solta Sekeri Ahmed Maxamed oo shir jaraad ku qabtay xarunta dhexe ee ururka Solta ku leeyahay magaalada Hargeysa wuxuu saxafiyinta Soomaaliland iyo xarunaha warbaahineed ay ka shaqeeyaan ba ugu hambalyeeyay 3 May oo caalamko idin laga xuso maalinta madaxbannaanida saxafada adduunka shirkiisan jaraad wuxuu ku sheegay saxafiyin lagu xulay magaalooyinka Ciirgaabo iyo Gabiley wuxuuna ugu digay cid kasto saxafada shaqadeeda caqabad ku ah isagoona baaq u diray saxafiyinta Soomaaliland uguna baaqay inay iska ilaaliyaan wax kasto iska horkeenaya bulshada waxaan halkan ku qabanayaa shir jaraa'id oo ku saabsan xuska maalinta caalamiga ah ee xurriyadda saxafada dunida sanad kasta 3da bisha shanaad ee May waxa caalamka oo dhan laga xusaa maalinta caalamiga ah ee xurriyadda saxafada taas oo lagu naaqasho caqabadaha hortaagan in ay saxafadu si hufan u gudato waajibaadka ay u xilsaaran tahay sanadkan 2023 waxa xuska maalinta caalamiga ah halku dhig looga dhigay qaabaynta xuquuqaha mustaqbalka hadaba sida ku xusan halku dhiga sanadkan raadinta xuquuqda aadamaha waxa fura u ah amaba u mudan xurriyadul qawlka kaasi oo noqonaya mid lagu raadin karo dhammaanba xuquuqaha maqan ururka saxafiyinta Soomaaliland ee Solta oo u xilsaaran ilaalinta xuquuqda saxafiyinta Soomaaliland waxa uu bogaadinayaa shaqada culus ee hagar la'aanta ah ee ay saxafadu u hayso bulshada Soomaaliland waxana uu cambaareynayaa talaabo kasta oo saxafiyinta ku abuureysa cabsi keenta in ay shaqadooda gudan kari waayaan waxa ururka saxafiyinta Soomaaliland uu ka xun yahay shan saxafi oo sanadkan gudahiisa xarig loogu geystay magaalada Gabiley iyo waliba hal wariye oo isagana lagu xiray magaalada Ciirgaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxa ururka saxafiyinta Soomaaliland ee Solta uu u soo jeedinayaa cid kasta oo ku hawlan waxyeelaynta saxafiyinta iyo guud ahaanba xurriyadul qawlka in ay ka waantoobaan ogaadaana in lagu la xisaabtami doono ku xad gudubka xurriyadul qawlka iyo xurriyadda saxafada markasta oo ay munaasib noqotaba dhanka kale ururka saxafiyinta Soomaaliland waxa uu ku boorinayaa dhammaan saxafiyinta Soomaaliland in ay mas'uuliyad iska saaraan dheelitirka wararka ka hor inta aan loo baahinin
إيه آن لو قدبينين برشدة سي لوغا فوغادو معلومات خالدان أما با آن تفاترنايني إنو برشدة او قدبو كارحانا وراركا كسابسان حليادة خلافات يدو أي تران نوع كستا او أيهين با كانا شقيان تلابوين كديري قلين ايا نبدا قود اي دالكا إيو وضانولاشيها برشدة سوماري لان وركا صحفيين تا سوماري لان اي صولتا وحا او حنبليا او دريا قود حان با حي ادها اي كوضا شقيان هرمارين تا اي كروقادستا اقونتا اي حرفادة صحفيين تا سوماري لان اي صولتا كواسي او مروال با عانو كوضا شقينو سيدي لو هرمارين لها صحافادة اي وليبا حرية القولك اي حرية صحافادة ورسامي سعيد علي وراركا ورباهين تا اس بي سي مغالا دهر جيسا داوضا يقود بكاسي وحقون قناني دي قبقبوها واركي عالم كتلفيشن كا اس بي سي واركو وحيدين كامل اي حفيز كتلفيشن كله مغالا دهر جيسا waxaan idin la soo xusiinayaa aniga warsamo la dheere warkan warka heegaynta inuu suugan doono warsamo la dheere iyo barbaarta SPC oo dhamaantay dhamaantii idin ka tagaya assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.